booliska degmada Jawhar ayaa sameynaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Galinkii dambe ee xalay ayuu howlgalkan ka bilowday magaalada Jawhar, waxaana uu soo gabagaboobay salaadii subax ee saakay. Dhalinyaro kala duwan ayaa lagu soo qabqabtay howlgalkan, waxaana la sheegay in ay mari doonaan baaritaano la xiriira ammaanka. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan loo sameynayo ayaa ah xaqiijinta amniga Jawhar, maadaama ay marti gelinayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gaashaan la Diini Rooble Axmed, oo ah afhayeenka booliska Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgalkan iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaana uu la hadlayaa dadka degan magaalada Jawhar si ay ammaanka qayb uga noqdaan. Howlgalladani ma ahan kuwa maanta bilowday, ma ahan kuwa berri amba maanta ku ekaa. Howlgalladan way soo bilowdeen muddo ah, ciidanka waxay u taagnaayeen amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. Ciidanku howlgalkoodu way maaratay ma ahaan doona mid maanta ku eg, waa socod doonaa intii laga xaqiijinayo amba laga ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee caadaystay dilka iyo baadda shacabka Soomaaliyeed. Annagu waxaan dareesku u qaadanay waa shacabka, waxaan maaratay had iyo jeer aan maaratay u taagannahay nabadgelyada dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Cid alaale ciddii nabadgelyada wax u dhimaysan ciidanku waxay ku gacan bira ayay ku qaban doonaan. Howlgalkuna waa sii socod doonaa. Howlgalkani ma lahan wax waqti ah, waqtigaas uu soo bilowdana ma lahan, waqtigaas uu ku egyahana ma lahan. Howlgalku waa sida uu bilowday, waana socon doonaa intii laga weyn doono, intii laga waayo kooxaha naflacaariga ah ee dhuumaaleysanayo iyagoo dhuumaaleysanayo mararka qaar ku kaca amba sameeya fara lid ku ah ammaanka. Cid walbo aan u aragno inay amniga lid ku tahay, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxaan halkan fariin ugu dirayaa kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, nooc walba uu yahay, hadday tahay xashiish iyo hadday tahay qamri, kuwaasoo ka mid ah qayb ka noqon kara amba qayb ka ah amni darrada mararka qaar dhacdo. Ma ahan markii ugu horreysay oo howlgal noocan oo kale laga fuliyo magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaase howlgalkani uu ku soo beegmayaa xilli la saadaalinayo qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.